gabadhaasna waxaan leeyahay guusha halkaa ka wad, guusha maalin baad gaari doontaa. Waxbaha arkin ciriiriga iyo culayska ku haysta, aadna waan kuu salaamayaa. Xaawadani waxaan in leeyahay walaalayaal, ninkaas hadda inagu sheegay doofaarka soomaaliya, idinku hal dheg baa wax ku maqashaan, hal dheg bes ma aragt baa wax ka maqashaan, hal ilna waxbaa ka aragtaan. Because hadda dhegaha dhan wax ka maqashaan, indhaha dhan wax ka aragtaan, mar hore baa dareemi lahaydeen, mar hore aad fahmi lahaydeen waxa intaa laynu ku dhurayo, waxa intaa aan la cabaadayno, waxa intaa aynii sheegayno inay wax ka jiraan. Laakiin ma maqashaan ilaa ma aragtay aad wax ka tegay oo xeeriyo fandaalka la dhaceen oo guri gugubtay oo digihi dambas adduunkii noqday, markaasaa wax fahantaan. Horta taasaa marka maanta keentay inaan hadda cabaadaan. Hadda maxaa la cabaadaysay? Amison iyo cadow iyo shisheeye iyo maaragtay dadkan waddankeenna ama ciidan ha u joogaan, ama maaragtay dad kale oo dana gaara kale ha u joogaan, ama business ha u joogaan, ama wax kale ha u joogaane, horey bay inoo ogaadeen waxaynu nahay. Qofkuna inaynu ka xanaaqno ma aha, waynu waxaynu nahay inaan ka xanaaqin. Waxaan leeyahay anigu, waxaynu nahay inaan ka xanaaqin. Ninkaas waxa uu tilmaamay ama meesha xun erega xun uu inoo adeegsaday soomaaliya waa waxaynu nahay hadda. Right now soomaalidii hore ma nihin, been yaynaan isu sheegin, yaynaan been iska dhaadhicinin, waa waxaynu nahay, waa meeshaynu hadda taaganahay buu sheegay. Xaqana waxa la yidhi afka la qabto, feeruhu wac ka dhahayo ka dilaacaa. Xaqi baa feeraha ka dilaacay. Wuxuu ini tusay maaragtay inay dinaan meesha aad joogtaan buu ini tusay, waxa aad tihiin buu ini dareensiiyay. Ha xanaaqinina marka, ha xanaaqinine waxaad raadisaan xalkeeda raadiyo. Meesha aad maanta joogtaan waa meel aad mar hore gaarteen, waa meel aad 30 sano tagteen, waa meel aad diidantihiin inaad kasoo noqotaan, waa meel aad diidantihiin inaad kasoo noqotaan buu ninkaasu sheegay. Waxa weeye runtuuna inii sheegayo maanta waxbuuba infaansiiyaba, laakiin xanaaqinine waa ha dhihinina. Waxaad raadisaan oo doon doontaan oo ka faa'iidaysataan, yaa xalki hal raadi wuxuu noqonayaa labaa mid noqonaysiin, in tilmaamaha laynu ku sheegay aad qaadataan oo runta ogolaataan, iyo meesha aad taagantihiin iyo damiirkiinu maanta meesha u yahay inaad ogolaataan, in aad gilgilataan oo bal damiirkii qarsoomay iyo uurkii gubtay aad xoogaa dhakhtarka geysaan oo soo daaweysaan oo qolofta laga qaado oo la horgufo oo aad dib u soo noqotaan, labadaas bay mid noqonaysaa. Laakiin ha cabaadinina alla saan u dhahay, raaligelin ha bixi, kan ha yeel, kuus ha yeel, no, waxbayu raaligelin bixin. Anigu waxaan leeyahay waxba raaligelin ha bixinina, sidaa iyo inta kaleeto u qarsanood urka ugu haysana soo daaban leh. Because ragga iyagaa isdileen, iyagaa isduleeyeen, iyagaa maanta gaareen in heerkaas kelmadaha in loo adeegsado iyagaa isdhigeen. Iyagaan weli diyaar u ahayn inay isbadbaadiyaan bay diyaar u ahayn, inay isku duumaan bay diyaar u ahayn, inay tanaasulaan bay diyaar u ahayn, inay danahooda gartaan bay diyaar u ahayn. Qofka hadduu intaa diido muxuu sugayaa? Waay waxa uu sugayay ii sheega marka, waxa uu raadinayay ii sheega marka, idinkaa in weydiinayaan. Waxa uu raadinayay waxa weeye in la caayo, in wixii runtaa loo sheego, in qofka kugu soo kuu yimi aada ciidanka sababta uu arkay waddanka meeqasanay joogaan qoladan, amison meeqasanay waddanka joogtaa, intaa ilaali in ka ahayd, intaa maalintii hore imaanayeenna fikradayni ka aaminsanaayeen, maanta markay imaadeenna fikradayni ka aaminsan yihiin. Ti maanta inika aaminsanaa buu inii sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu inii hiiliye waxba inii yeelna, sababta uu inii hiiliye wuxuu inii sheegay runtuu intaabsiiyey, wuxuu ini tusay boogtiinu ini tusay, wuxuu ini tusay ceebtiina. Marka waa inaad ka gilgilataan, waa inaad caqli la imaataan, laakiin inaad calaacashaan meelaa raaligelinta raadin maxay tahay? Raaligelinta aad raadinayso oo doonayso maxay tahay? Ii sheeg. Waa waxaan la yaabanahay, waa waxaan garan waayaan oo gabara. Raaligelinta ragga iyagu hadda raadinaya, raaligelinta hadda ragga iyagu leeyahay, ergaana la dhahay nalaga raaligeliyo, no, in la raaligeliyo ma ah. Sababta waba inii hiiliyaba, kuwii afka inii qarinaya oo uurkana waxay rabaan inii ka hayo inii ka fiican yahay. So waxaa tihiin buu ini tusay soomaaliya, meesha aad taagantihin buu ini tusay, wax aad tihiin buu ini tusay dadni maxamed inuu inii sheegay, ama isa soo saar oo soomaalida la yaqaanay oo lafta ka nooleyd oo ludda ka nooleyd oo qalbiga ka nooleyd oo geesiyada ahayd oo qiimaha lahayd oo adduunka qiimaha ka lahayd noqda oo libaaxyadii afrika ahayd, ama sida uu sheegay noqda oo haddee waxuu inuu ku tilmaamay noqda, labadaa mid noqda. Laakiin ha raadinina inaa weli baryootantaan, ha raadinina inaa weli calaacashaan. Ninkan waxbuu ini duray damiir yeeshoo kaca in leh, intaasaan kaga baxayo ma rabo wax kaleeto. Ninka caqli leh ama fikeraya ama maaragta damiir leh wuu garan karaa meesha hadalkaasu taabanayo.
هذا الكا وحا وكلا بيحي كرانا وقرانا وفكستو حيق مدلي وفكستو مسكحدي شقيني وفكستو أقوانيهان برطة مهيمد وكفا إيدي كر هذا الكا وقرانا عيدان كان وحان ليه وإنو قوبابي إيني معاين بكوز إذن كهداد كتا لقشان أف طبان هداتين طبان هل قوت هداتين وات كتا لقشان ودن كينا إنا وحوق بطان ودن كينا إنا قد متان طبان كينا زحورين كره لكن انت سو قوتاتين انت سو قيبوت باتين إذنكو إن قطاع إذنك إن قطاع أميسون تيبو مركة أغادي إني معاين وو إن قوبابي هاد مركة عيدان كوفرين تأنو فراي وحيته وإن آد لسو بحضان يا عيدان نمد أدهان جرتين وإن آد لسو بحضان ماشي أتاقنا جرتين وإن آد لسو بحضان بوسكي أدهان جرتين وإن أستاقتان وإن إذن نرادين إنو إن رالق اليونو وإن أتانكيو دهدان thank you daha because wax baan noo sheegtay because wax naga qarsoonaa baad noo sheegtay because meel aanan ogeyn baad noo ifis because meel boxa ahayd oo hoosta milil kaga jiray qolasti ka qaado mililka banaanka u soo saar waa inaad taa dhaxdaan laakiin inaad raal gelin raadsan ma ma anigu san aaminsanahay ma because qofku waxa uu yahay waa inuu ogaado soomaali maantay booska aan taaganahay meesha aan joogno waa inuu ognaa qiimaha aan leenahay waa inuu ognaa marka taas halkaas aan kaga baxayaa غيبت اللباد وحنك هاد لايا قد بدي وجديي الله بركيو إلهي عمرك يسهر ديريو إلهي وحنك بريايا إساقو كلي أو بضن أو بضن أو بضن دالين يرضى أن رادين أي أن عفر الله تنسى حالك كشيغاي إكو حالك كجر قيمة هالي شرفت لي دالين يرضى كمديهين أن سوغايو مالين يا أنا وياه حتى وياه لقولك تكوباي أن سوغايو مالا دين نفتو إقارسيسو إني ودن كي وحي وقبتان لمت كأه وانك الله ده حسن على خير إلهي هرتو حنلي عمرك على هالنيري عافمات كأن الله سائدي أديك يوم مدح وينها الدولة دادة الحكومة دادة أنت كل شقيسة يعيدا كينا هاد الجرة أنت هنا وحنلي هاي إلهي هدي الدعاء يدك عيسو وحلو جرا بالصوم فري إلى عرفا الجوعة إلهي إنه إن بركة يا هرت إلهي إنك بريا يا وحن وحي يركده الربا وضبط وجدي ذاتكي ka jeedinaa meeshii talada wadanka laga rabay ee la rabay inay dawladdan tala siiyaan inay dawladdan fikradooda bal la fiiriyaan inay soo bandhigaan wixii iyaguna tala ay hayaan qof kasto qiimo leh waxa iska caaydhaha ama qofka iska caaytama ama rufiyaanka ama dadka u shaqeeya shisheeyaha anigu lama hadlayo waxaan wuxuu sheegayaa waa inta nadiifka ii sheer gareeya bliis barnaamijka 70 baad ku joogtiin sheer gareeya bliis sababta ku fiyo oo wiilasha halka ku jira ee hooyo salaam aleykum da igu badinay ee wanaag soo qoray baan rabaa kuwa kale la mid ah iga maqan luqiyada iga jira kuwaasan rabaa inay ii gaarto please waan barayaa ii share gareey barnaamijkaas waxaan ka dhahay wax yar qudbadiis waxay tahay waxaan ka dhahay qudbadiis wuxuu gudbiyay farriin wuxuu banaanka soo dhigay wax ay raadinayaan iyo dareenkiisu ka turjumay wuxuu ka turjumay dareenka dawladda wuxuu ka turjumay dareenka madaxweynaha wuxuu ka turjumay dareenka ciidanka iyo shacabka maanta muqdisho ku nool intaasuu ka turjumay because waxa ay raadinayaan iyo waxa dadka qaarkii ay raadinayaan waa kala duwan yihiin that's why isu qaban la'yihiin that's why isugu imaan la'yihiin that's why ay maaragtay isku mowqif iyo isku meel u adeegan kuwana cayda u qaabilsan yihiin kuwana ay waddanka u raadinayaan marka waxaan leeyahay warwaayaal tagsiga iga joojiya please iyo wicida waa in baryaa wiilkaas waxaan leeyay horta allah barakey nimankii uu khudbeynay iyo dadka maanta khudbadaas loo jeediyey waxaan leeyahay idinkaanu markaan inii fadhinaa idinkaanu in ka sugeynaa inaad garab qabataan inaad tala keentaan inaad maaragtay waddankan meesha bohosha uu ku socdo godka uu ku sii dhacayo aad ka soo celisaan godka uu ku sii dhacayo inaad ka soo celisaan baan rajaynayaa insha allah iga daay tagsiga markaasa taasaan rajaynayaa waxaana sugayaa dardaaranka iyo maaragtay qiimaha uu jeediyey inaad maaragtay kamira dhalisaan qudbadaasna waxaan leeyahay inta damiir kale iyo inta dadnimada ku jirto iyo inta waddanka rabta aada ha u dhegaysato nimankaa loo qudbeynay dadka meeshaa ku yimi ee loo yeeray ee khudbadaasu ku socotana waxaan leeyahay idinkana waxaan idinka sugaynaa maalin aan maanta ahayn inaad waddankan meel dhigtaan in laydinku badbaado ilaah baa wax badbaadiya kuwii sababta u ahaa ee wax badbaadiya inaan noqotaan baa idinka sugaynaa taasaa idinka rajaynaynaa waan leeyahay intaasaan kaga baxayaa iyagan maadaama barnaamijkay u dheer yahay maanta waan soo koobayaa
مدة لباد وحان يدنا كهلا يا اسكتشيغا داد كان مقدشة جوغا كوسافسن نظافدة كوسافسن ودد سيدة كوسافسن اسحلقانك رنتان كوسافسن بان ربا وحيرنا كدو دلن يرد أن الله الله سوماليا جوغتا غونتا لو حاكم إذا حاودني وحاكم إذا كوا كلوب بضن وحاكم إذا دلن يرد بدبادنتا محوها سوماليا مقدشة وحن لاي رين مقدشة ما أنت هذا الكي وكسعدها رنتان هذا مقدشان كا هاد لايا رين مقدشة وحن لاي رين بنادر وحن لاي ودنكا يا مركيسي هورنا وحاد هيدين نالكيسي هادنا ولي وحاتيين وبعديسي وحن مركز سوغينا ماشي آد مانتا مرينيسان إيو الدالكا إيو وناق آد مانتا بلودين إيو قيمها إيو شرفتا آد انتاد سوصو بحدين لولكي نوع حاقتين ورها الداد أولو لها سميسان وحاد كبد باديسا قرح واحد كبد باديسا قشل انتا ميل لقود يو قرح لقوه هسكلي واحد كبد باديسا مدحونو ايدس قبب بير او توري او كمده واد عذر ادو صافية اد كقادو واحد كبد باديسا عافمات كا او دامج قارو انتاس اد كبد باديسا انتاس اردن باد كبد باديسين واحا بد باديسين صومالي كالي او ميل كالي دقن اما مغالا كالي كنول اما قبل كالي كسو جيدا ما وادد كينا كنول او بعض وادد كينا كنول بنادر كواسد بدبادنيسا كواسد ميل غارسينيسا مركو وحان ليه او ان اد انو كو هامبليناي او اد اي فرحت قلي او اد يا اد يا اد مورال كاي يا قلبي كاي نيديد با اي اني راد او انو كو دعيناي او انو كو هامبليناي سيدا ودا جيركا اي شعب يا دغمو يو مخا غودوميه باد غانت انت اسو قبتين دنتينا او غرتين اد ودنكينا او نديفسانيسان اد اورنجيسانيسان اد قشينكا او خاقيسان وا انتاس وارغوبنيمada lagu sheegay iyo maarta wadan jacaylka lagu sheegay iyo nasabnimada lagu sheegay waa inta un wax weyn ma Soomaaliya dad wax weyn raadinaysiin ama wax weyn u maleeynaysiin wax weyn ma waa inta un koos wadan kan aan joognaba qof kasta qasab bay ku taa qashinka inuu wadada ka qaado hal adigoo jidka maraysa da kooba biyo ka cabta caagad biyo ka cabta aad wadada ku tuurto waa lagu ganaxa tigid baa lagu siina because masuul baa ka tahay adiga waa environmentigan wax ku nool adiga waa environmentigan waxa la rabo inuu ilaaliyo marka aad iyo aad ba arinta aad sameeyseen oo aad ku dhaqaaqdeen oo maaragtay aad wadaan ay ii farxad gelisay waxaana in leeyahay go ahead gadaal yaan loon laaman waa inii taageersanahay waa inii jecelnahay waa inii duceynayna moralkayaga iyo qalbigayaga iyo niyadayadana waa inii duceynaysa qof kasta oo muslima ama wadankiisa jecel ama qiimo lehna uu inii taageeraya waan inii taageersanahay waxaana leeyahay dhalinyarada degmooyinka waxaan leeyahay dhalinyarada qiimaha leh ee waddanka aan waligood dhaafin ee meesha wax ku bartay waa inaad ka talagelisaan sidaa nadaafadda isugu xiranteen ee aad ugu talagasheen bambooyinkii iyo qurunkii qashimada laynii hoos gelin jiray bilaayadii ciidihii bambooyinka laynii ku duubi jiray ee jidadka dhexdooda markay maraysaan inuu ku qarxi jiray sida aad isaga badbaadiseen because haddaad jidka nadiifsato oo ilaa ila qabata ay nadiif ku tahay xagabam lagu gelinaya لكن مالك استوسق مركي كوتال هل كاسان كوغو اس ادو اغمر ايسان كوغو قرخيو لوغه اي اندها كوتيري اما كولا كي عيبو نفتادي ادواي سوم وحان ليه هي ارينتاس وا ارين اد قيمه وله وانا ارين ان لين كو امانا وا ارين ان لين كو تاغيرو اه وانا ارين مودن حسيده وانا ارين تاريخ حسيدوند وانا ارين بال دهب اد كو غليسان كوس دولت كلي وح فر كلي فول ما دقدو فر كلي فول ما دقدو دولت كليد وح ما هاجيسو waxa wax hagaajiya waa shacabka waxa wax qabta waa shacabka marka shacabkiinaas waxaan leeyahay waa inaa ogaataan dadkan meelaha ka soo qeylqeeliya dadkan dibadaha jooga waxaan aad u hambalyeynayaa islaan maalin dhaweyd aad u sharaxday oo meel ay ahayd baan garanayaa in meel bay fadhiday aad bay waxay u sharaxday oo uga bixisay tusaale oo waxay yihiin u soo bandhigtay dadkan qurbaha ka taga bay waxay yihiin bay wallahi sheegtay sida ay ahayd bayna u sheegtay islaanta horta waan ka xumahay magaceeda ma garanayo haddii codkaygu gaarisay hayla soo xiriirto hayla soo kontaktigreys hayga soo raadiso meeshan aad baan islaantaas u taageeray because waxay sheegtay dadkan qurbaha ka taga iyo qurba joogtan waddanka ka degla yahay waxa ay yihiin wallahi say u tilmaantay baan la yaab waxay tahay dad wada waalan oo sidii xoolo shimbir ku dhacda wada orday oo wada qaaqla ah oo waxay yihiin ani jirin oo waxay haystaan jirin un baan aragnaa bay wax kale ma aragno iyo wax kale ka badan way ka sheegtay wana hadda rabin inaan meelahaas aan kala xasuusanin marka horta dadkaas waa dadkaas
dadka in baabiye oo in la haray oo raba inaad silca ku jirtaano wadooyinka qashinku inii yaalo bambooyinka laynii hoos geliyo oo wixiinu hallaysnaadaana waa dadka taa maxaa kaga bixi kartiin taa hadda aad samayseen baa kaga bixi kartiin isku duubnida aad keenteen baa kaga bixi kartiin waddankiina aada u jeensateen baa kaga bixi kartiin dadaalka aad samayseen baa kaga bixi kartiin bliis sheer garay walaalayaal marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyaradaas aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha yariisow waxaana leeyahay yariisow waxa keliya oo kuu dhiman waa dhallinyarada aqoonta leh dhallinyarada aqoonta leh ee gabadhaa xaawaduco ka mid tahay kuwo kaloo fara badan ay ka mid yihiin ee jooga waddanka ee weligood dhaafin ee wax ku bartay ee hooyooyin ku noqday ee abayaal ku noqday ee talada iyo meeshaad ka bilaabay oo wax badan usoo taagnaa wax badan oo aynu ka maqnayn usoo taagnaa dadkaasay tahay inaad la tashato inaad ka qayb geliso dadkaaga shaqaalahaaga inaad talada ka qaadato dadkaas baan kugu waanayaa inaad hoosu fiiriso dadkaas aan weligood magaalada ka bixin iyagana inaad fiiriso waay inaad arrimahooda hoosu fiiriso waay oo la tashato wax badan baad ku sarfeyb garoobaysaa isku duubnidaasna inaad waddo waay adigii shacabkaaguna waa inaad saa in isugu xiraataan cadow badan baad yeelan doontaa wax badan baa ku caayi doona wax badan baa kuu imaan doona waa inaad dulqaadkeeda leedihin reer muqdisho nafkiina wax badan baa inii imaan doona wax badan baa ini soo gaari doona waa inaad dulqaadkeeda yeeltaan waa inaan laydin ka leexin mowqifkiina waa inaad goolkiina u adkaysataan intaasaan iyagana kaga baxayaa waxaan kaloo ka hadli rabaa iyadana dhisidda waddooyinka maanta waxaan arkayay waddada muxuu ahaa liido oo la dhisaya la dhagax dhigay waddada liido keliya maaha waddo kasta oo soomaaliya muqdisho ku taal oo muhiima haddii la dhiso waxay noqonaysaa wax miro dowlad miro dhashay gaaraysaa because meelaha laysku qiimeeyo ama meelaha wax laga fiiriyo waa waddooyinka waa nadaafadda waa maci caafimaadada waa waxbarashada waa meelahaas dowlad hadda iyo ciidanka intaa hadday dowlad ku guulaysato waddankaas waxa u dhiman wuu iska yaryahay cadowgiisuna wuu yaraanaya waxaan leeyahay dadaalkaas iyo wadadhisidaas iyo meelihiini bilicda lahaa ood soo celinaysiin waa inaad aada u hormariso yariisow guddoomiye yariisow aad iyo aadna waan kuu salaamaya dadaalkaasna waan kugu taageersana aadna waan kuu jecelna haliyeeyada aan ku faanayno ee maantay dowladdan wada ee xukuumaddan ka mid aadna ka mid tahay waxaan ku leenahay guulayso dadaalkaasna waa inuu intaa kasii dheeraadaan leeyahy intaasaan kaga baxaya waxaan soo gelayaa arrimahan oromada iyo itoobiyadan iyo muxuu ahaa waddankii muxuu iyo tigreegan ee bahalkii loo iyagan dhisanaya meesha gaasku maro dhisanaya ee carabtu dabada ka waddo waxaan leeyahay soomaaliyeed intaynu inagu isku mashquulsanayn intaynu inagu isku haysanno intaynu inagu isku maqannahay intaynu inagu qabiil qabiil isu haysanno wax faa'iidaayo imaanaysa male maanta waxaan arkayay innagii baa layna laynaya oo oromo ina gumaadaysaa oo la rabaa intaynu isku mashquulsanno dagaal ku mashquulsanno qabiil ku mashquulsanno reer hebel la rabaa in shidaaladeenii loo samaysto tubooyin in shidaaladeenii tubo halkaa inta laga gashado waddan kale lagu xirto carabna halkaa ay nagu afgembido innagina haddaynu ciidankeen iyo askarteeni inoo difaacaysa wax aynu xirxiraynaa leenaha ciidan baynu soo qaban waxaan leeyahay waa arrin aada u qaldan arrintaas waa arrin aada u qaldan dhalinyaradeena maanta meesha arato lagu gumaaday hooyooyinka iyagana sahla laga goynayo wiilasha iyada faasaska lagu dilaayo dadkii ay usoo carareen ee ay rabeen inay ka jabhadeeyaan ee ay rabeen inay maaragtay garab ka dhigtaan oo dabada la galaan hadday xirxiraan oo cadow u arkaan oo ay dhahaan waxaan soo qabanay dad oo maxay ahaytay ciidan baan soo qabanay war ciidankaa soo qabanaysa yaad u qabanaysaa war yaad u qabanaysaa ciidankaa soo qabanayso ciidanka aada soo qabateen ee aada leedihin waan soo qabanay yaad usoo qabateen waay yaa ka difaacaysaan waay xaggee oo markaa on alif hadda la dhaho 17-20 loo xiray ma aragtaan meesha etoobiya sida isu raacday etoobiya gaal iyo islaan iyo wixii ay lahaydba sida isu raacday ee dabada isu gashatay ee tubooyinka iyo tareenada u samaysanayso ma ku xisaabtamin miya soomaaliyeed soomaaliyeed middaa ma aragtaan miya maxaa keenay dhalinyaradeenni rabtay inay idin badbaadiso oo gaasaskiinan tubooyinka hoosta la gashanaya ilaa iyo laysku xiraayo casmara ilaa etoobiya laysku xiraayo ilaa carab laysku xiraayo rabtay inay kuu badbaadiso ee waddanka ay lahayd soo aaday markaad xirxirtaan ama aad qaqabataan ama aad hubka ka dhigtaan ma iyagaad u danayseen maadaa isu danayso mise cadowgaaga u danayso
سومالي انت انتا كجرو انت انو عدو بينا تاقيرينو انت انو ششيه اشقينينو انت انو لان هاي ششيه هكاديك تو والال ششيه هكو اركو انا قف وناكسنت هاي والله او بالله انا انان ميل قارين والله انا انان ميل قارين قد بينو كود عينا قد بينو كود عينا قد بينو كود عينا وحان لايه هاي يان دادك انو دقال ماي اما عدو بينا انا قد القاد هاي يانا انو نيادك جبين اينو قعما اسقفصان انو اهيد انو سباسي انو ادولو innagaynu ahayn inaynu difaacno innagaynu ahayn inaynu taageerno ma ahayn inaynu xirxirro ma ahayn inaan soo qabanno ma ahayn inagu inaynu layno cadowgeennana aan ka farxinno maanta oromo iska daaye oromo takre amxaaro everything waa hal hal nation waa hal nation wax kasta qabaan sida soomaalida xaggay dhigteen 24 saacna waa haysaan bugaagta ay qortay oromadu waa aragteen dadka hadlaayo oo lifeka u hadlaya hadda aan waxba qarsanaynin oo ama boosaasaha jooga ama meel kale ha jooga ama hargeysaha jooge life u hadlaya wuxuu rabo sheegay waa aragteen ma garateen marka dadka haddaad dareemi weysaan haddaad dareemi weysaan waxa aad tihiin haddaad dareemi weysaan cadowgiinaad u faa'iideynaysaan wax idinka wax isyeelayeen qofna wax ma yeelaysiin idinka waay kuwa isbaabi'inaya idinka waay kuwa isdulaynaya idinka waay kuwa isla harayan waxaan leeyahay aynu gurmanno dhalinyarada waxaan leeyahay anigu always dhalinyaradan ka hadla dhalinyarada waxaan leeyahay waa aragtiin kuwa maanta dhalinyaradii on alif xirxiraaya ma aha kuwa ma aragtay dhalinyara waa odayaal odayna wax iska gadaaya shisheeye carabba iska gadaayaan oo waxay noo tahay jiri carab maxay noo tahay xoolaha iyagay soo celisaa carabi gabdhaha iyagay kufsataa carabi wiilasha iyaday soo tarxiilisaa cadabi kowii ku dhashay baa ilaa hadda aan sitiisan ahayn oo ani waxba sharciya siinin carab maxay noo tahay anaga carab waxay cadowga iyaga koowaad waa carab cadowga iyaga koowaad waa carab iyo wixii la socda maxay keenta marka meesha kaliya oo inaga markay aragtay hadda in qol oo halkan ka kacday oo dowladdan khayr allah siiya ay gumaysiga diidayso maxay samaysay iyada waayo waxa ka dameeya inay maanta on alif lalaayo dadka iyagii lalaayo maxay ta dowladda iyadii la dumiyo in ma aragtay nalalaayo gabdhaha iyagina saal lagaga gooy wiilashayd masaar lagu dilo waxa ka dameeya waa iyada waxa maanta ballangaraynaysa shidaalka iyaga ka soo baxay kililka shanaad inay tuba intay gashato casmaro geysato oo dhaqaalaha halka ay ka cabto dadkaasna ku noolayso annagina ayna gumaado waxa ka dameeya waa carab horta carab muslimnimada ma ogi waxaan wadaagno male soomaaliya taa ogaada muslimnimada ma ogi annagu carab waxaan wadaagno malaha waxaan wadaagno malaha kan cadowga u shaqaynaya kan cadowga taageeraya kan cadowga raba inuu dabadhilif u noqdo oo ku faanaya 10 on alifa halkan soo gasho aan qabto iyo 10 halkan saan ahayd iyo koox baa saan ahayd maanta waynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay waddankeena Itoobiya xaaladdu ku sugan yahay waynu ognahay Soomaaliya dhana way degtaa wax aynu ku sugannahay waynu ognahay silic aynaga haysta waynu ognahay magaaladii aan dhisanay oo intii uu jooga la dhisay waa ogtihiin maanta waxa ay tahay oo dadka xataa halkan imaaday ee qaxa ku yimi ee la keenay ee guryaha ka dhisteen xataa maanta guryahoodi waa dudnusan yihi dhulkaa la geliyay lacag silic iyo saxariinana way ku dhiseen oo ay faraha loo kasoo wada galay hilib ka shaqeeyeen iyo digaag bay ku dhisteen maantana waa ku burbursan yihiin soomaaliya marka waxaan in leeyah oo nii sheegaya yaynaan cadowgeenna isu jabin war soomaaliya cadowgeenna aynu horta taageerayno cadowgeenna aynu garab ka siinayno cadowgeenna aynu u aragno inuu khatar yahay baan anu garan lahaa war Itoobiya way tashad qoladii doontaa ku noolaato aan soomaali ka ahayn wax aan soomaali magaca soomaali ahayn xataa Jabuuti nagu dar wixii magaca sheegta waxaan ahayn way tashadeen waxay ku tashadeen inay soomaaliya gumaystaan inay soomaaliya kala qaybiyaan inay soomaaliya cadowgeeda intay ka haystaan dantooda gaaraan inta iyagu isku maqan yihiin iyagana qabiil qabiil isugu diraan oo reer hebel baan nahay reer hebel baan qabsaday reer hebel baan ka dhashay iyo reer hebel baan kasoo jeeda ay ku mashquuliyaan sababta waa la ogaada waxaa tihiin baa la ogaaday waxaa tuhiin baa la ogaaday meelaha aad ka dhicibsan tihiin baa la ogaaday waxaa dulliga aad tihiin baa la ogaaday waxaa ugashiin baa la ogaaday soomaaliyeed soomaaliya waxaan leeyahay dhalinyaro waxaan leeyahay dhalinyaro waxaan leeyahay waddanka idinku inay baahan yahay kaca weer cas xirta waddankiina difaacda maxay ahayta wax alla waxaa samayn kartaan sameeya wax alla waxaa samayn kartaan sameeya waddankiina cishada ha isku hadlaynina dadkan cadowga iska gadaay ha isku hadlaynina dadkan shisheeyaha iska iibinaya oo shisheeyaha wax wanaagsan u arka oo shisheeyaha u arka inay maaragtay badbaadinayaan inay maaragtay iyaga ay taageerayaan u arka sababtaa ninka maanta waqtigan aan ku jiray xaadirka war on alif weligeed la dhiibiyey oo la dilyay
أو حبس اللوسمي سي أو واحد باللوسمي ما حيودي من اسمه سوي ديسن وحيودي من اسمه واتن ما أنت تاعه مركا مركا أرك تي توبي أنا إنا إذا نوحبنا وفرينا اسم وقتان وإذا نوجدين بينا وضن يحر الماء وحقاتان واتن ما أنت كان تي شدال كيننا إن لا ينكو قبصده قريه هنا على ستان اللي الدندمية مركا إذا كنا هنغنينا كل قرب إسك جبيناي ور أجاد عرب إثيوبيا إنا إني تشرين ور أجاد إنا كان إني تشطي ور أجاد جاسين وحعد وفرديا ور حوالا هداد مال حراك وحريس وحاجة ورابة كفرديه وحاجة دواء كفرديه وحاجة رواء كفرديه وحاجة اللي باح كفرديه وأدواتك تو ما أم لا ينسى برينا قصون غني حوالا صد وحرد كجرة سومالي ما أم لا ينسى سومالي وحاتين حوالا حرا اللي وحريي ولا جتجي والله حول حركة حريصنا لقى تجاتين صوبتا أنت الدمير كله هيد وادي متي أنت الدنيم هذا هيد وادي متي أنت حولها هينا حركة جرتا ولا حركة حريصته إثيوبيا إيو كينيا إيو سعودي ودبي بق أنت حرا إنك حريستين يا ورابيه يو جزاء إنك فدي إنك تجي ما نقول والبا مركب كعب على ربحه ما نقول والبا ما نلقى ما نعرق ما إذا ما مغشى هذا مغشى يلا مرة وحوى وين أتجمع ما قشي واي هذا وحال قرناي وحي كلا نوصاد ما يستلبه سومالي مركو حين ليه دنتي نقرت أو دلكي ندفاع دلني يرى يفرق هلا قع ودلني يرى يفرق هلا قع أرام ويتشت إتابي وحي كنا لا دم ويتشدين والله شل الجبر عن صاحبنا أمل شقى إسقلا شقين محي وتر أو إتابي أنا أرام أنا هنا إتابي أنا صاحبنا ومدة إسلا شقين محي وتر نظيفة واحدة هذي إذنك إسكواد وضيدة أنا وحن سومالي نيان برانيتر أور دبي عديه نيان برانيتر أور دقن كي نيان برانيتر من ميد أدوك كلاع أو واحد تري حناقسن أو ماركتي لبا يصدح نوك عيسانا وحن مشيغي سيتي سابتا كوا كلاع أن أديكسن أنا كبا سومالي نقا وغورينا كوا كلاع وين صور رعي من تاغير سيين وحن تري حد دار تاسا أركي سيتري أو دقالك إنكو سعودة سومالي أنا لجبتيتر كوا كرناي لا أو إذنك إنك تسمى أنا لجريتر كو ما دحا ان كان كنت سمى ان لي جريت انا ولكن هدا ام حرناي يا هدان وحا يغا كو يغا بنان بخي وحي وته حتى كو انغا هوي بنان بخدي ترمان دوي وحاس وافقيت وحان توسينا ان ان لا دهو وي كلا جبسنين ولا حاجه كسو جيدو اسم رعسنا ان لا دهان ربنايت سي ان دنا يغا اوغار دنا هيغنا وحا وي تري ان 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 قفسنا وح كلا ما هي دحت اما قيليه اما علك سو دميه وانا كلا داسني وانا ان قفسنين وان رنتت وارنتت بكوس محام كل ديبا أنا قال أنت قف نقال نولي أنا ما قف سنة زين بابا بابا ما لها عيدك عشانها لكن وارنتد وحقيقة ديرت تاسوا حقيقة ديرت تاسوا واحد ربنا يشكتي ما هو واحد بينه بكوس ماني وحن ليه دنتي نقرت دلني يرى يفرق الكعك دلني يرى الرأس ما يست دلني يرى ودن كان دفاع دلني يرى يدين كواي يدين كودن كين الدفاع يدين كإسلامية إلهي تلاسارتا دلني يرى ماشى جوكتان تلاسارتا war wadankeena cadaw ka qabsada war ogaada in layni tashaday war xaqee ku aragteen dad wadankoodi shidaalkoodi la leeyahay dhumaan loo sameeyna oo tan iyo casmara isku xiraay iyagina qabiil qabiil loo kala jabiyay adiga reer hebel baa tahay adan ku ahay adigu reer hebel baa tahay adigu waa ku dilaya meesha aan taaganahay ma aragtaan horta meesha aynu joogno ma aragtaan Soomaaliye meesha aynu maanta marayno ma aragtaan horta ma aragtaan Soomaaliye meesha maanta joogno Soomaali waxaan leeyahay dantiina garta oo danihiina fahmo oo isku duubni la imaado oo cadawgeena iska qabta dadka gobolada ka taliyana waxaan leeyahay warahan war dhalinyarada iyo dadka meel kale loo cararay iyo meel kale la aado male xagana oromaa ka gubaadays iyo balaaye iswadata meel kale ku dagaalamaan male waa laga xoog badan yahay ciidama loo haysta diyaarada lagu kiciya waa ka madaxweynahood maalin cad la baxay war kii in soo bido oo idinka walaal in ka soo dhigta oo dabada in la soo galaha ceyrinina oo xaq qabannina oo cadaw ha u dhiminina in leh because waxa uu difaacay waa sumcadaadi waxa uu u hilnay waa dhiiggaagi waxa uu u dhimanay waa dhiiggaagi annaga haddaan midnimo qarannahay qof kasta oo dulman waa u hadlaynaa qof kasta oo wadan jecel waa u hadlaynaa qof kasta oo gumaysi naga saari karana waa taageeraynaa waxaan aaminsanahay in ay naga saarayaan gumaysi waxaan aaminsanahay in ay yihiinba waxa kaliya oo laga cabsanayo inay iyaga yihiin oo naaliftahay taasaan aaminsanahay anigu taasaan aaminsanahay maxaa keenay iyaguba dagaalame
محي هيت ما أنت الحرية دارتي يكون ليه ودن كي يلا قصدين ملكسته أو وحكي جيران أو رما هي سته أنت كلاتنا هوست إيش كبد أوي واد أجدين من الصدى وأمر خانتي مدونت وحليري بين لو قفت أنتي قف دار ومر خانتي كشدا مر خانتي وحين يكون فيلون عنكشنا يا ما لندو إد مركو إمادي ماشي لدو من الصدى صبيح كبعي ما أمرين أو رما كلمة هي نا تقولين كي سكين مادن everyone هدو تكرية هدو أرمية هدو أمحارية ودن كي وهل من صارت مرة ما ودن كود منو بربرو وحلقوه فانا إن التوبية دقالها دي كروك عاية حاجة دقالها التوبية إنه كروك محا سكوس كري محا أو أقلاد إن دقالها دي كرو محا كان إنه كو فكرتو شدال كاق إنه دوما وصميستو محا كو أو أقلاد دقن عن قالك وحبر دامن أو درقاي أو عربة أو أديك عدو كوة أو كدو ليستي أو مسلم بانا هي كل شيء جناي أو دلية إنه كو جبيه أو يكون سؤالك سدان عربنا وحن ليه هاي إياك نفكر وضن كهلا قصار وحي نوي مجلس عرب سفارة هذا ي وحد هلا صارن ليه دولة وحن ليه نقصار ده كان حتى ما أنت وأخذ بينا رئيس وساره وضن كإني وحكب الدلان وضن كثلاثة وحكي عشان لا حلقامي لا حلساريو عرب تاس وين أبغى أنك سو سرتان أو كده تان وح سو سريسين عرب تيني تاي تنا بابي سي تنا دللي سي تنا ما أنتي ربط وضن هيا إن جميس قالوا تنا ربط ولا شيء إن لقو جورع تنا ربط قبل هيا إن ناسا لقو جوي لا هرا نوسو جميس تي والناسا هي على شبه نقصو ردي وصحرا نو يفستي عربنا هن الكسارو التوبية ordan la say u tahay mid waaya inuu inagu umidowno hadaa aqal leedahay way aynu umidowno wa hadaa rabtaan inaynu badbaadno wa hadaa rabtaan inaynu meel gaarno hadii kala somaa Soomaaliya gumeysiga inuu ku soo socdo iyo duliga inuu ku soo socdo deew adkaysta ha ka xanaaqinina marka nin muxuu aha intaas oo sano kula joogay waxa taa intuu si fiican u bartay erey ku caayay ha ka xanaaqin ogow waxa atahay ogow meesha ataagan tahay bal dulinimada ahaysata arag shidaalkaaga baa dhuuma loo sameysanaya shidaalkaaga baa ganacsiga lagu hormarsanaya adiga baa lagu dilaya magaalada aad dhisnayd nuuraysay sharafta lahayd la ogaa ki dibad giri ki dal joogaba inuu dhisay baa laga burburiyay markaasa ki adiga ku difaaci lahaa ee meeshaada ku gorgortami lahayd ee isbeddelka socda aad maantay oo adeegsan lahayd ee aad ka dhigan lahayd tiirka aad daba gasho ama aad ku gabato baad xiraysaa oo leedahay 20 baa soo gashay 10 baa soo galay marka inaad ka xanaaqdo ninka Amazon sarkaalka Amazon maxaad baad u leedahay mise inaad garowsato oo waxa ku haysta raadiso oo dareenkaaga dib uga shaqaysiiso oo dadnimadaada iyo meesha aad taagantay iyo wuxuu ku tusay aad xisaabtanto dhahdo okay maxaa iga qaldan maxaa ka jira miyaad leedahay wallahi Soomaali ani waxaan dhihi lahaa hal la sameeyo guddi dumar wallahi oo talada wadanka wax ka bixiya dumarka taladi haya do anaga taladi hayna hala bixiyo hala loo yar wala saasan dhilani rag ma jiro meeshan ninkaasna uu amaan yahay aad baan u amaanayaa ninkaas geesi geesi dhalay way nin rageed way nin adinko kala aan ahayn laba xiniyooda way saa idinka xiniyo bay ninkuma jiraan dul iyo dul u dhal Soomaali hadda tiin gumeysiga jicelo baqtiga baqti ba tiin waxa kala ogtiin ma lahayn laakiin maalintii la in qabsado anagana kuwaas in qabsaday baan intaan guursano dhahayna inta hartana surka ka gooyay yaan Soomaali dambe la waan maqal Soomaali dambe waan la maqal maanta gumeysi gashaan gabar Soomaali mida qabtaan iyo mida dhashayna in la joogmeyso ogaadaan wallahi in la joogin inta aan in la joogno oo waa inta aan leena bal ama xabad iyo laba ka soo baxdaa in guubaabinayn laakiin wax guubaaba dhageysta ma tihiin waxaatiin wax markii la guubaabiyo xataa oo meesha ay ka dhicisay in loo bidhaamiyo cabaadayo dhahay raali gelna hala bixiyo waana la caay waana la caay war ma islaam ma sayra oo dhahay sawadagaan ka masareeyeen ay raali geliyo xoolahaasi waxaan wada ragan dulliga wada dullibaatiin wallahi waxaan way ku dambaajinayaa war Soomaali ninki ka dhashay wallahi billahi Soomaali mararka qaar kood waxa dhaysa maxaa ka dhaliyay umadahaaga kale aad u ahan way sababta wax la sheegto ma wax damir lama wax dhig lama wax fahma ma wax ficil lama wax hata wax qiyaasa oo wax dareema ma wax hadalada la dhaho hata wax kala dhabaha ma wax situation ka socda qiimeeya ma war ragaan intu la yahay war inteed la arin Soomaali war dhalinyaro idin kara ma kuwa cudurki baa in galay war ilaa wax dulaysan nin dulaysan ilaa wax dulaysan baa ka yimaada oo kaga abuurma ragaan iyagaa dulowe kuwa ay dhalaan oo ilaa dhabarkooda ka saasaarana iyagii oo kale noqdeen sababta isaga qolof marana
قفكي وناكسن وناكسن وح وناكسن ما إلهي سيا قفكي دليا وح دليا الله سيا دلني يرد أي دلنا دلني ما نقدين صوبت هدي إلهي دبر كذا في عنك صار له كويس وح بتبادين له سأسحبي بقى قالوا دبر كذا إلهي وح في عنك صار له بتبادية وعمر بن الخطاب يكجرين وإلهي وطلع قال قالوا إني كذا شانه دبر كذا الله كأنه إسلام كان أي قويان أنا قويجي دبر كذا الله وح كسر صار كوا قالوا ده بتبادية oo gaalada iyo dabar dhilif ka u shaqeeya oo wada rufiyam odayadoodina waa rufiyam wax dhintaa tiin Soomaaliye ee waxaan leeyahay dantina garta dhalinyaro meesha ka kaca dhalinyaro meesha ka kaca dhalinyaro meesha ka kacaan leey dhalinyaro meel ay joogto bay sabab hadda dalka joogto hadda dibadda joogto hadda meel kasta joogto sabab dadka Soomaaliye joogan waxaan leeyahay ka tashada qurba joogtan wada waalan oo stress ka qabta oo markii ترام هالله مريه حد يجناي معلومه أنا عبد ساس أول رجع سنة ساس مريه أنا الكسارة فلسام كله قصتي عارف ما تكل قصنا كنا ليلا وليس علينا إلههم إلههم مو كل الدواء كمر علي ربي مو كل الدواء كمر صابته وحيين بس صابح ليه دبيان الله هين ده كان نوع عصا حتى دني ما واش غي سنة إيه محي يلا إيه حتى مجرد كل ولا ودقينا صابته حرام على برت صابته الدمير لما صابته حوله حرام ودن كل ود ميال برت إنه كل كجوايا إنه كرع سنة، كل إنه كجره، وقال الله ماشي دقالك سوق له إنه كجره، تو جواي سو ماردي، وده كود الدمية نال كانوا حرماني بنتي إيو، بربعاندا ده لقلان، أتبنيني سلام يا مرة بعجل كإنه ده راد، أدي أتبنيني سلام يا وحنا اللي هاي وين جعله، إنتي إنه وناكسن بن جعله، إنتي إنه محيطين، لي ما هلا نجعله. intii dhalinyaradii qiimaha leh baan sugaaya muqdisho waxaan leeyahay dhalinyaro sida isugu tashateen isugu tashada sida wadankiina u difaacaneysan u difaacada sida qurba joog dhulka ula dhacdeen ee aad u garateen waxay yihiin ee aad u garateen inay wax nool ahayn ku wada iska celiye dhalli waaye aadna waa inii salaamaya aadna waa inii soo dhaweynaya soo dhawaada in leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh